asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu saaxiibayaal soo dhowaada maanta haddii alla idmo waxaynu ka hadli doonaa cashar aada u muhiima casharkan wuxuu ku saabsan yahay waxa la yidhaahdo form validation wuxuu ka hadlayaa form validation formka saan u sixsixi lahayn datada la gelinayo waxaan tusi doonaa marka koowaad html baan soo furanaynaa htmlka markaan soo furano meelahan waa meelaha ugu muhiimsan aan beri dhow u baahnaan doono inaan wax ku sameyno maadaama aan databaseka wax gelinayno databasekana wax kasoo saari doono marka ugu horeysa waxaan sameynaynaa form ayaan sameynaynaa formka waxaan leenahay methodkiisu wuxuu noqonayaa waa post wey methodkiisu waa post actionkiisuna wuxuu noqonayaa waxa la yidhaahdo actionkiisu wuxuu noqonayaa maxay halkan php baan furanaynaa kadibna waxaan leenahay echo waxaa soo saartaa meesha wax laga soo saarayo waa xaggee waxaa soo saartaa $sign meesha macluumaadkaan gashanayna waa isla halkan server waxaan gashanaynaa server okay kadibna waxaan gashanaynaa wax la yidhahdo isla page kan noogu soo daa php self kan noogu soo daa meel kale hanaga geynin hawaayahay halkan ayaan kusoo tuuri doonaa kadibna halkan waxaan sameynaynaa waxa la yidhahdo phpd ayaan xidhi doonaa mar dhow waxaan tusi doonaa hadda phpd waan xidhay intan waa php waxaa ii hadhay formka hadda uu furan yahay isaga halkan aan ku xidhayaa formka intaanan formka xidhin quotation waxaa jira halka aan ka bilaabay soo arki maysaan quotationka halka aan ka bilaabay ayaa halkan ku xidhi doonaa kadibna waxaan ka xidhayaa kan ahaa formkii aan hore usoo furtay markaan intaa dhameeyo halkan isna waxaan ku qafili doonaa formkaygii halkaasaan ku qafilayaa laba shay keliyaan dhexgelin doonaa ma rabo inaan wax badan ku dhexgeliyo because marka koowaad waan idiin deynayaa hal shay baan tusayaa formku labels buu leeyahay waxaan sameyn doonaa magac kadibna waxaan leenahay muxuu noqonayaa kani waa input typeki weeye input typekiisu wuxuu noqonayaa waxa la dhahaa text magaciisuna wuxuu noqonayaa formka inputka waxyaala wax lasoo geliyo text box ha noqdo wax kale ha noqdo waa inuu yeeshaa waxa la yidhahdo qeybta koowaad baan idin sharaxi doonaa waa inuu magac yeesho nameka waxaan ka dhigaynaa waa magac waayo maalinta hore mid ayaan sameynaa malinaya halkan okay inter baan leenahay waxaan kaloo sameynaynaa telephone ayaan sameyn doonaa isagana kadibna waxaan leenahay input kadibna waxaan leenahay type kadibna waxaan leenahay txt waa text weeye magaciisana waxaan ka dhigaynaa telephone oo yaryar baan ka dhigaynaa telephone ayaan ka dhigi doonaa okay waan soo xidhaynaa waxaan kaloo sameyn doonaa bes labada bes ma baahanahay because examples way tiro badan yihiin waxaan ka dhigaynaa form 4.php ayaan ku save garaynaynaa meeshaan ku save garayn jirnay waa taqaanaan form 4.php aan u bixinayaa maadaama forms badan aan cashara ku gudbiyey oo aan ku dhigay waka so waan save garaynaynaa formka waan sameynay waxaan soo kicinaynaa browserkeena waxaan leenahay okay localhost /form4 waa yahay .php waa kaa formka uu samaysan yahay laakiin submit male ta kale labadan form way is ag yaalaan so waan kala furfuraynaa waxaan leenahay halkan aan tagno kadibna waxaan leenahay waxa la yidhaahdo meeshaan aan imanaynaa halka kadibna waxaan leenahay br kadibna waxaan leenahay br halkan aan imanaynaa waxaan leenahay br waa yahay halkan waxaan sameynaynaa mid la yidhaahdo isaga inputs badhan baan sameynaynaa typeki isaga wuxuu noqonayaa submit ayuu noqonayaa waayahay so waxaan rabaa intaa waan isla fahanay waxaan rabnaa soo kicina haddana waan kala goynay markii dhaweyto saa arkayseen iminka waxaan leenahay wakaa magacii wakaa submitkii wakaa laakiin waxama gudbinayo okay examples badan ma marka idinka siinayaa kan maanta haddii aan la idmo markaan formka waan dhamaystiray waxa ii dhiman ayaan rabaa marka inaan idiin sheego waxaan u baahanahay inaan dhowr ficil sameeyo ficiladaan sameynayo waxa weeye waxaan u baahanahay php ii qaada shayadan ii qaada so halkan aan imanayaa htmlka hoostiisa waxaan ku qoranayaa waxa la yidhaahdo $sign variable cusub baan sameynayaa variablekan waxaa la dhahaa magac ayaan u bixinayaa waxaan leeyahay mid kale isagana samaysanayaa saa waa dhigi kartaa variableka intaa samayso waxaa kaloo sameyn kartaa variablekan marka waxaa leedahay valuegiisa waxaan ka dhigaynaa ha madhnaado waayo saa waan yeeli karnaa magac inoo maran yahay variable kalaan sameynaynaa isna tel la yidhaahdo isna waxaan leenahay ha madhnaado in wax la geliyo dooni mayno labadaa bes ma haysanaa soo maaha bes labadaas aan u baahanahay waan save garaynayaa weli waxama dhicin marka kuwanaan doonaya inaan soo qaado macluumaadkooda so halkanaan tegaya waxaan leeyahay if haddii waa yahay
server idin soo baray wuxuu ka mid ahaa global variableska inuu shay meel walba yaalla uu galo tusaale ahaan haddii waxa la request marka waxaan isticmaalaynaa haddii request methodku haddii aadan hore u daawan casharadii hore soo daawo request methodku hadduu la mid noqdo post oo postigaas iska waaweyneeya hadduu post noqdo waxaa soo saartaa qaws aan furo tidic baan furay kadibna waxaan leeyahay magacaa sare eeg magacaas haddii meesha post ay sheekadu isu bedesho baa leeyahay haddii sheekadu post ay noqoto magac waxaad kala assign garaysaa waxa la yidhaahdo magac waxaan u assign garanaynaa dhowr wax magac waxaan u assign garanaynaa dhowr wax baan u assign garanaynaa waxaan leenahay magacu wuxuu la mid noqonayaa oon u assign garaynaynaa waxa la yidhahda $sign ha soo posti gareeyo okay post waa weyneynaynaa wuxuu soo posti garaynayaa magac kan boxka waxa la geliya magac la yidhaahdo marka waa inaad kan qaadato intaa yar namekiisaad qaadanaysaa namekiisa kan waxaa la dhahaa magac ayaa loo yaqaanaa waayahay marka waxaa leedahay kaas noo soo posti garee $sign waxaan kaloo la dhahayaa tell oo xagga hore igu qoran maaha khasab inay isku mid noqdaan halkan f baa ka dhigi kartaa halkanna y baa ka dhigi kartaa laakiin waayo dhibba male halkan waxaa ka dhigaysaa waxa la dhaho f kan waxaa ka dhigaysaa y isku mid maaha ardada qaar baa moodaya marka inay isku mid noqdaan maaha khasab inay isku mid noqdaan adna waxaa soo posti garaynaysaa wixii la soo geliyo meesha la telefoonka badhanka leh tell magicii telefoonku waxaa dhahaa tell ayaa loo yaqaanaa so waa tell weeyaan wakaa marka waa tell labada ayaan haysanaa wixii kale ma haysano kuwa kale waa idigu dari doonaa markaan fahano so marka hore way madhnaayeen qiimo may haysan qiimahooda waxaa laga dhigayaa kuwan la posti garaynayo ayaa laga dhigayaa waayahay waxaa noo dhiman oo keli ah waxa weeyaan meeshii macluumaadku kasoo bixi lahaa macluumaadka xaguu kasoo baxayaa halkaas ayaa muhiima meeshii macluumaad kasoo bixi lahaa hoos baan tegayaa bartan hoose weliba arrin kale idin sheegayaa halkan php baa la furayaa eega halkan php ayaa la furayaa halkan php ayaa la furayaa halkan php na waa lagu xidhayaa waa barta sorry waan ilaaway halkaa waan ilaaway marka php fur php baa xidhaysaa so iftu ma shaqaynayso haddaanay php meesha joogin haddaanay php joogin ma shaqaynayso saa daraadeed php baan hadda furnay php baan xidhnay marka haddaad sublime isticmaalayso kale qoraalkaagu midab ayuu yeelanaya haddii kale ma yeelanayo hoos ayaan tegi doonaa waad aragtaan intaa php baa ku dhex jirta eega intaa php baa ku dhex jirta intana form baa ku dhex jira eega haddaba iska hubiya formkuna halkaasu ka biloa php-ga uu ka hooseeya hoos baan tegi doonaa isna php ayaan furan doonaa cusub waxaan oranayaa php ayaan samaysanayaa marka waxaan leeyahay intanba aan bedesho waxaan leeyahay marka php ayaan furtay sorry keyboardkayga problem baa ka jira so php ayaan iminka furtay phpna so halkan aan tegaynaa isagana waxaan leenahay php ayaan xidhaynaa php ayaan soo xidhaynaa waayahay markaan inta xidhno halkan waxaan kasoo saaraynaa macluumaadkii halkan waxaan leenahay tusaale ahaan echo waxaa soo saartaa ciwaan yaro waaweyn heading 1 oo kale ayaan sameynaya waxaan leeyahay macluumaadkaagu waa sidan waayahay so halkan waxaan ku xidhayaa heading 2 baan ku xidhayaa maaha html heading 2 ayaan ku xidhayaa waayahay echo waxaan kaloo soo saarayaa isagana haddaan save garaysanay waxaan haysta gebigeeduba waa $sign calaamadihii halka ii yaalay labadan ayaan soo kicinaynaa haddaba ogaada $sign f iyo $sign y maadaama ay magac iyo telephone marka la buuxiyo ay soo posti garaynayeen waayo halkan aan tegaynaa waxaan leenahay echo waxaa soo posti garaysaa $sign f oo magacii ahaa waxaa kaloo soo posti garaysaa adna echo $sign y soo posti garee labadooda waxaan u dhexaysiinaynaa br tag ayaa u dhexaysiin kartaa echo waxaa leedahay waxaa soo saartaa br tag soo saar okay waxaa leedahay br tag ayaan soo saaraynaa waayahay br tag baan soo saaraynaa so br tag u dhexaysii labadooda u dhexaysii br tagga labadooda u dhexaysii waan save gareeyay formkaas halkan aan imaado aan refresh gareeyo khalad ayaa jira online 17
unexpected yes line 17 okay line 17 aan isugu nimaadno yes because heading 1 iyo heading 2 ayaan la kala dhignay halkaas heading 1 aan ka wada dhignay meesha halkaas aan khaladnay so waxaan leenahay refresh wali waxa ku jira buleeya khalad so khaladka ku jira wuxuu noqon karaa yes halkan maynan xidhin yes halkan maynan xidhin okay refresh it wali khaladka ku jira meeshaas waxa kaliya aan ka tagi karno wax weeyaan in echo ay u baahan tahay halkaas aan uga baahannahay waxa la yiraahdo quotation halkan waxaan uga baahannahay quotation wakaas waayahay inta markaan dhamayno waan refresh gareynayaa waa kan macluumaadkaagu waa sidan laakiin hadda wax macluumaad kuma jiraan okay waxbaan fahansiin doonaa aan soo dhaweeyo waxaan gelinayaa aniga cali baa leedahay ninkana waxaa la dhahaa Ahmed telefoonkaygu waxa weeye 888 submit ayaan dhahayaa wakaa uu soo saaray cali weeye 888 okay so halkan hadda waxba kuma qorna waxa kaliya u baahannahay macluumaad waan raacin karnaa arrin kale oo khatar ah fahansiinaya bahalkani amaan ma aha secure ma aha iminka php da hadaan qoro sida ka warama waxaan qorayaa script waxyaalaha la yiraahdo scripts ka tusaale ahaan alert oo kale script waxa la yiraahdaa alert code browser ku kicin karo javascript ya waxaan gelinaynaa hayay okay kadibna waxaan soo xidhaynaa kan kadibna waxaan soo xidhaynaa scripts waayahay okay code ka markaynu sameeyno waliba aan idin soo yara why oo kale ama hack geli bas wada aragtaan script furan iyo script xidhan kan laftiisa intaan aan ka masaxo waayahay intaan haddii la kiciyo telefoonkana aan gelino isagana cha oo kale submit aan dhahno waxyaalaha khaladka ah waxaa ka mid ah in koodhkaasi uu kacayo eega wuxuu soo saarayaa hack buu soo saaray ma idin muuqataa hack hawaka hack lama baahna alert wadaaqada ka soo saar waxa la doonayaa formkani wax alla wixii la geliyo waxa uu doon ha noqdo waxa uu doono ha noqdo sidii muxuu ahaa aad hacktan iyo local host browserku koodhkan wuu kiciyey inuu waxaan koodh ahaan aan loo qaadan baa la doonayaa hadda jacdi baa soo baxday kiisana ma shaqaynin so koodhkeenaan ku laabanaynaa see secure looga dhigi karaa dhowr meelood baan marka waxaan ka dhigaynaa secure baan ka dhigaynaa halkan echo markay tahay halkaa waxaan kusoo daraynaa kelmad cusub oo la yidhaahdo html special cars html special cars waxay ku samaynaysaa wax alla wixii xuruuf maaragtay script iyo tag iyo waxaas oo dhan ayay tiraahdaa caadi u qaado haddiisan caadi u qaadanin website-ka waa la hagarayn karaa mar gaar ayaan idiin sharixi doonaa saddexda weerar ee php do kale sida looga hortago so halkan waxaan gelinayaa html special character halkaasaan ku darayaa serverka dhinaciisa html okay html special cars wataa soo baxday kanaa ku dhufanaysaa intan waan iska masaxayaa qaws baa saa u furaysaa eega saan idin fahansiiyaan idigu masaxay qaws baa saa u furaysaa qawska markaa saa u furto waxaa kusoo xidhaysaa meeshaasaa kusoo xidhaysaa ugu dambaysa halkaasaa ku xidhaysaa so intaas waxaa leedahay serverka marka wax lasoo bosti garaynayo sidiisa ha u qaato haddii marka uu sidiisa u qaadan waayo waxaa dhacaysa inuu markii sidii kii dhaweyto oo kale uu inagu soo daayo waxa la yidhaahdo waxaan ammaan ahayn sorry weliba halkanaan tegino halkanaan idiga kansalo halkanaa tegaysaan barta ay ku taalo soo garamaysaan barta lagu xidhayo waa calaamada horteeda halkaasaan ku xidhaynaa so html special cars waxay kaa caawin doonta haddaan intusaya markii dhawad koodhku wuu kacayay haddaa arkayseen formkaan kusoo noqonaya iminka formka markaan kusoo noqdo okay kanaan kusoo noqonaya isla waxaan gelinayaa scriptigii browserku koodhka u kicinayay hadda in koodh laga dhiga ma doonayo submit baan leeyahay yes weli uu kicinayaa okay meel kale ayaynu gelinaynaa marka meel kalena aan gelino halkana aan tagno bartan eega bartan aad aragtaan maaragteen aad leedihiin nameka yes get down echo yes halkana waan gelinaynaa halkaasoo garamaysaan kana waan dhex gelinaynaa halkana waxaan ku qoraynaa html special cars okay weliba haddaad rabtaan intana saasa usoo qaadaysaan intaa markaa soo qaadaan string barta ay ku taalo ayaan saa u dhex gelinaynaa
labadaba idinka awooda haddaa rabtaana saa dhihi maysidba markuu saa ku sameeya stringiga iska masax stringiga markaa iska masaxidna qows fur kadibna waxaad tidhaahdaa sidan samee waka post garee kana sidoo kale waxaan leenahay tml special cars waayahay intanaan soo jarayaa marka eega intanaan soo jarayaa markaan intan soo jaro intana highlight garaynayaa paste baan leeyahay bes waayahay okay markaan intan sameeyo waan soo dhaweyn doonaa halkanaan tegi doonaa iminka waxaan html special cars okay validation baan ku sameynaynaa waka eeg wuxuu soo saaray on line 7 calaamad baa ka maqan markuu post gareeyay line 7 maxaa ka khaldanaan kara line 7 yes halkan weeye halkaa dambe maaha sorry yes waka marka koodhkii halkanaan imanaynaa waxaan leenahay refresh continue baan leenahay eega markii dhaweyto wuu kicinaya koodhkan koodh caadi loo kicinayu ahaa so waa sidoo hackeriska iyo weerar aad uga hortegi karto si tusaale ahaan qofku markasta website ka soo galo calaamadana kusoo baxaysa ama qoraalkan yar ayaa kusoo baxaya saad uga hortagto waka marka waxaa looga hortegi karaa calaamadaha inaa isticmaashaan html special cars waxay ku sameynaysaa in wax walba oo lagu soo buuxiyo nameka iyo shayadan oo kale o dhan ay caadi u qaadato waxay kaloo ku sameynaysaa meel walba oo tusaale ahaan iminka serverka marka wax lasoo gelinayo formka laftiisa html special cars waa la gashtaa saaxiibayaal marka waxaan tusayay sida koodhka validationkiisa weli waan maynan gaadhin laakiin waxaan kaga hadlaynay sida formka secure looga dhigi karo laakiin waan soo wadnaa casharka oo tiro badan iyo sida form validationka loo sameeyo iyo securityga formka sida looga xidho waxyaalaha qaar aad baa uga mahadsantihiin marka waadna aragtaan weerarkaas sida loo jari karo asxaabta kale la sii wadaaga salaamu calaykum